timada wadeel meel kasta oo joogtaan ku soo dhawaada barnaamijka Round Wareysi kula yeelan doono Marwo Shacni Faarax Cali oo ka mid ah musharaxiinta golaha wakiilada ee ka sharxan gobolka Baran. Shacni sidoo kale waxay ka mid tahay haldoorka Somaliland oo haddana waxay ku sugantahay magaalada Hargeysa oo wareysigan aanu kaga qaadayno. Shacni, marka hore kusoo dhawow wareysigan aanu kaga qaadanayo telefishinka Ariel, bal waxaad nooga warantaa maxaa marka hore kugu kalifay ama sababta maxay ahayd kugu dhalisay inaad isu sharaxdid golaha wakiilada? Hadii weydiisay waxa ugu kalifay inaan isu sharaxo xildhibaan ah golaha wakiilada, maadaama aan ahay qof muddo dheer soo shaqaynaysay, wax badan qabatay, taasoo taariikhdu iyadu isqorto oo aanan anigu wixii aan qabtay halka ka sharaxi karin, laakiinse taariikhdu ay sharaxayso. Maadaama aan wax badan soo saaray sida wakiilada hadda jooga, madaxweyneyaal badan oo maaragtay dowladda u shaqeeya, maadaama aan ahay ilaaliyaha jiritaanka Somaliland aan ka mid ahay, waxay igu kalifay marka maanta inaan isa sharaxo. Markaan muddo wax badan u heelanaayo soo saaraya, marka inaan naftayda maanta u heelanaado oo aan ka gaaro kuwan shalay aan rabay inay meel gaaraan, marka maanta inay naftaydu meel gaarto baa igu kalifay inaan maxaa ku iraada maanta isa sharaxo. Shacni, maadaama aad tahay musharaxad, maxaad doonaysaa inaad u qabatid deegaankaaga? Xaqiiqan markaan ka hadlo, qofku marna waa u bilow, marna waa maxaa ku iraada ama bartamigu ka jira kaga jiraa waxqabadka. Maadaama aan wax badan soo shaqaynaya, aan gobolkayga wax badan u qabtay, misna haddii qof mar wax qabtay mar labaadna wuxuu sii qaban doonaa. Maxaa ku yiraahdaa waa wax badan waxaan u qabanayaa anigoo og baahiyaha ka jira gobolkayga, baahiyaha aan ku ciil qabo oo maanta aan anigu qaban waayey oo aan jeclahay inaan qabto oo ah arrimaha bulshada. Arrimaha bulshada markaan maanta jeclahay inaan wax u qabto, berri markaan fursad u helo waxaan ka shaqaynayaa wixii arrimaha bulshada leeyihiin oo ugu itaal daran yihiin haweenka, caruurta, waxbarashada, maxaa ku iraahdaayey sida dadka u nugul baahiyaha, nacam dadka u haya xilka, waxyaabahaas baan haddii Ilaahay raalli iga noqdo aan ugu diyaarsanahay. Shacni, ma jiraan cid kale oo kala sharaxan deegaankaad ka sharaxan tahay? Runtii wax badan baa la soo diyaariyey inay doorasho dhacdo, wax badan baa hankanu igu jiray, dhowr joor baa doorashadeena dib loo riday, weli ma aan hayo intaasna anigu waxaan ahaa musharax. Marba xitaa gaadhay inaan damco inaan ismuujiyo bisna wasaare xildhibaanada dib loo riday, marka wax badan bay aniga igu jiray, hana kanu weli ma hayo wax soo shaac baxay oo ila sharaxan. Arrinta dhaqanka inta badan dadka Soomaalida, weliba haweenka aan idhaahda doorashooyinkooda iyo musharaxiintooda dabar ku noqda, waa arrinta dhaqanka oo haddii rag deegaanka kala sharaxay waxaa laga yaabaa in madax dhaqameedku inta badan ay ragga ay taageeraan oo dumarka ragga ay ka taageeraan. Ma laga yaabaa arrintaasi inay adiga haddii deegaanka aad kasoo jeedida ka sharaxantay rag kala sharaxay in arrinta musharaxnimada caqabad ku noqoto? Maya, runtiiyo qofba wuxuu aaminsan yahay oo anigu qalbigayga wuxuu aaminsan yahay, sidaydaba hankaygu wuxuu yahay in aan odayaal dhaqameedkaygu ay aad maaragtay aan ugu kalsoonahay inaanay igu noqonin caqabad, baan aad iyo aad ugu kalsoonahay, boqolkiiba boqol baan ku kalsoonahay. Inta badan haweenku waxaa la sheegay inaanay hablaha kale musharaxiintooda aanay dooranin, haweenka codr intee le-eg baad isleedahay waad ka heli karaysaa ama kalsooni intee le-eg baad ka qabtay inay ku codan karaan deegaanka weliba aad ugu soo jeedo? Degaan ahaan horta weli annaga deegaankayaga hablo kama soo bixin. Maxaan ku iraahdaayey waqtiga maanta joogana waxaan u malaynayaa haweenku waa waaye arag, gabar walbi maanta waxay u heelan tahay inay gabar soo saarto, marka waxaan rajaynayaa inay ka mid noqon doonaan gabdhaha u heelan inay soo saaraan gabdhaha, gabdhaha iyagu inay boqolkiiba boqolkiiba ay yihiin inay isoo saarayaan oo cod siinayaan, taasaanan aaminsanahay. Maadaama aad gobolka Sanaa kasoo jeedo, adiguna musharaxaad aad tahay, ma waxaa taageersatay haweenku inay arrinta qoondada ama kootada haweenka ay ku yimaadaan golayaasha ama deegaanka noqdaan ama wakiilada ha noqdaan, mise waxaad aaminsan tahay in sida raggaba codka loogu daray loo codeeyo loogu codeeyo haweenkana?
والله ما دام الدمر كإتال دراية هاي أو وحبا عن هاي سن أو خرج هاي سن أو حد يردمر كحد يرقب بدني هاي عبيه هوي يرقب بدني هين أو قبل قبل ما أنت إيشارة هاي سئي تهاي عبيه هوي أو بدن تهاي فنتي مركان حقيقة تهاي أو مسؤولية دي جرجة يدو هاي سو مسؤولية دي جرجة أباها يهوي لما دام عنو هاي له وحد يعكرت وحدا سمالينا الله هين مركان وحد رجينا نا حد يعد نقطه waxay u baahan tahay kharash aad u badan haday aan boos noqotana waxay u baahan tahay yaa wax qabtay hadii la yiraado waxaan isleenahay de wixii wax qabto maanta sharaxana inay tahay laga mahallaan hadii ay taas tahay yaa wax qabtay marka yaa wax qabtay baan isku darayaa hadii aan boos tahay laakiin se maadaama aanan waxba haysan aan booskan u jecelnahay ugu dambeyntii barnaamijkan aan ku gudashnaa maxay tahay fariinta aad doonaysid inaad halkan aad taageerayaashaada iyo shacabka gobolka ka soo jeedaad uga dirtid iyo waliba haweenka kala duwan ee iyagu musharaxiinta ay kuwa codka bixiyaba kulayda baahi waad garanaysaa qof baahiisu soo taagay maxaan ku iraaday fariintiisu waxay ku aadan tahay waxa aad jeceshahay oo ah in cod la siiyo marka hadii ay iga gasho anaga runtii xaqaas deedo codku waa nagu yaryahay anagoo codsanayna diiwaan gelin anagoo codsanayna maxaan ku iraadaa in la geeyo sida degmooyinka iyaga gobolada iyadoo dhan maadaama ay yihiin meel fog aan hore diiwaan gelintu u gaarin anagoo jecelin diiwaan gelin la geeyo isla maanta fariin waxaan u dirayaa way ogyihiin inaan musharaxahay wayna ay ogyihiin marka dadaalkii hore ay ugu jireen dadaalka sii badan in la ii galo haddii ay tahay odayaal dhaqameed iyo haddii ay tahay bulshadaba waxaan ka codsanayaa in la doorto rajayn talag baad ka qabtaa in gobolkaad ka soo jeedo oo dee ah gobollada ugu cirifay ugu dambeeya xagga bariga somalilan in haween ay ka soo baxaan rajayn talag baad ka qabtaa runtii hanku waa meeshiisa qofku hadduu han leeyahay marka way isdhici kartaa inay soo baxaan gabdho hanle oo maaragtay anigoo aan maanta tilmaami karin oo aan ogeyn wax maaragtay iyadoo waqti dheer ay ka harsan tahay ma aan ogeyn waxlay waxa deer isshaaciyey ama aan isleeyahay dee macaan kurada maanta waddada aan ku taagnay ku taagan yihiin laakiinse waxaan rajaynayaa waqti dheerbaa haddan ka haray de haddii ay soo baxaan waqtigeeday leedahay iyo fikirkeeda laakiinse weli ma aan hayo kulanti abbana dilantii badda wadeed meel kasta oo joogtaan ku soo dhawaada qaybtii labaad ee barnaamijkan ku wareysan doono musharaxad xildhibaan shacni faarax oo ka mid a musharaxiinta u tartamaya doorashada golaha wakiilada ee gobolka badhan musharax kusoo dhawow telefishinka mar labaad bal waxaad ka warantaa arrintii qoondada haweenka iyo beelaha gabooye golaha wakiiladu way laaleen arrintaasi adiga sidee kula muuqata assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu halkana waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay wareysiga kan qof kasta oo reer soomaaliyaana aada uu maaragtayay ama ugu riyaaqayo ama ugu faraxsanaan doono siiman hablaha ee reer soomaaliland horta aada iyo aada baan uga xunahay aada iyo aada baan uga xunahay in la laalo kootada hablaha oo la yiraahdo maxaan ku yiraday baarlamaanku laalaan waxaan uga xunahay aada iyo aada baan uga xunahay maadaama uu ka xumaaday madaxweynuhu ka xumaaday gudoomiyaha gudoomiyayaasha mucaaradka intuu ay ka xumaadeen sida ay ugu xumaadeen baan uga xumahay waxaan leeyahay baarlamaanka maxaan ku yirahdaa inkastaana dee oran karno waxay u aanaynayaan fadhiga iyagu fadhiyaan waayo haddii ay isleeyihiin maxaan ku yirahdaa waad ka baarkoonaysaan waayo fadhiga ay sii jeclaysanayaan baa keenaysa inay kootada gabdhaha laalaan marka mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leenahay madaxda dowladda somalilan waxay ballan qaadeen inaanay ka hari doonin inaanay ka xiiqi doonin madaxweynaha iyo mucaaradkuba waxay ku ballan qaadeen inaanay ka hari doonin marka waxaan leeyahay hablaha laftooda han kale iyo wixii la shaqeeya sida nagaad oo kale sida mar walba dee gabdhaha u ololaya horumarka gabdhaha somalilan ama gabdhaha han kale waxaan leeyahay idinaha ka daalinina hana ka xiiqinina annana hanka kama xiiqeeno kamana daaleeno
ان شعني سيدي سامين اللي كيالانيسا مادام هويكي نشرحنا اي قولهي وكيلة دو ايهرتي قوان دادا دورشاد داو قيب كغير نقال هايدين اي لالين عقبات دي كي تكون رقم سامحي وحي نقول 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 تي دي قبدا عما هان كودا بلاران و آدو بلاران وحاكينا كوتا دا مادام انا ايهو حيسان وحي لغو ترتمي لها او اح سيدا خارجاتك ايهو demahan ku rada dadka oo maaragtay aan demahadan isku qafilay qofkii ama lacag haysta ama qofkii maxaa ku rada lacag bixiya oo ku helaayo cod marka waxaan islahayn maadaama aad tihiin gabdhaha maxaa ku rada reer Soomaaliland waxaad helaysaan kooto kootada dhexdeeda ku tartamaysaan iyada oo bilaa lacaga marka qof walba nasiibkiisa iyo qoontiisa uu aaminsana hadii ay ka timid aad iyo aad baan ugu xunahay aad iyo aad baan qalbi jab xitaa wax badan oo han lahaa baan hadan maanta maxaan ku raadahan koodi dib u noqday an sidee kula muuqatay sidii madaxweynuhu uga hadlay waxa ila muuqatay wallahi yidi diila weyn weyn ba gabdhaha ma aragtay reer Soomaaliland gashay xitaa hadii ay waayaan waxay aad ugu faraxsan yihiin maadaama madaxweynuhu iyo madaxdiisa dhigiisa ay ka xuntahay gabdhaha in kootadooda la laalo tii aad baan ugu faraxsanahay maayo niyadu ma aragtay way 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 waa ku faraxsanahay madaxdayadu inay heli iyo hoobana la garab taagan tahay in shacni yastiday kula muuqata maadaama golayaashii ay soo baaskareeyeen xeerkii oo arintii qoondada laga saaray madaxweynina aan wali dhaqan gelinin sidee kula noqonaysaa in arintaasi sidoo madaxweynaha iyo gudoomiyaha xisbiga wadani ay sheegeen inay ka shaqeynayaan sidee lagu shaqeyn karaa kulanka gacmo wada jir bay wax ku qabtaan bulshada lafteeda oo aad uga hadasha oo madaxweynaha iskarab taagta oo maaragtay xoog uga shaqeeyo ganacsatada lafteedu maxaa ku iraadayay wax badan bay baarlamaanku ama u baaskareeyaan ama maxaa ku iraadaa la kala shaqeeyaan wadanka marka ganacsatada lafteeda waxaan ugu baaqayaa bulshada lafteeda waxaan ugu baaqayaa inay kala shaqeeyaan maxaa ku iraadaa si ay gabdhuhu u helaan saamigooda inay ugala shaqeeyaan oo xoog u saaraan waayo waxay noqotay lafdhabarta keliya oo ay ku dhisan tahay jamhuuriyadda Soomaaliland waxay noqotay heel iyo hoob u garab badan gabdhaha aan shacni aan waxa tahay musharaxad tartamaysa doorashada golaha wakiilada gaar ahaan deegaanada gobolada bari inta badan waxa la sheegay in deegaanadaas aanay ka suurtoobeynin arrinta diiwaangelinta codbixiyayaasha adigu madad musharaxad tahay bal arrintaasi shacabku faahfaahin kasta waxaan ka siinayaa runtii qofba waxba uu aaminsan yahay ama qofba han buu leeyahay anigu maadaama aan ka warayo oo deegaankayga oo ku dhex nool oo aana ka maqnayn waxaa keenay baahida ka jirta oo bulshadu u baahan tahay baan ogahay waayo anigu waan ku dhex noolahay baahidoodana war baan ka hayaa marka way waxay waa isu diyaariyeen waana diyaarna waa u yihiin inay cod iyo diiwaangelin helaan maadaama inay la soo baxaan xildhibaano tayo leh oo aan ka dhex tegin oo xogtooda iyo xawaashoodaba og oo wax la qaban kara oo iyaga iyo dowladda wakiil uga dhex noqon kara u dhaxayn kara inay la soo baxaan iyaga u diyaara deegaanadaas markaa waxa la leeyahay ka suurta gelisa arintii diiwaangelinta xildhibaanadii ka soo jeeday deegaanadaas oo ku tartami kara dadka codaynaya miya aniga saasana aaminsanahay waayo bulshadu wax ay rabto baa wax walba ku dhaqaaqaan marka bulshada iyada waxaan aaminsanahay inay helaan inay rabaan inay diiwaangelin helaan inay codbixiyo noqdaan inay wax walba oo maaragtay dawladdu ay diyaariso inay wax ka qaban karaan baan aaminsanahay waayo bulshada wax soo saarta bulshada codaysa bulshada wax qabata bulshadina saas ay diyaar u tahay waayo maadaama ay baahi weyn u hayso wax u dhaxeeya iyaga iyo dawladda oo ka warhaya wax kasta oo ay baahi u baahan yihiin qof tayo leh oo ay og yihiin wax qabadkiisa oo inay helaan marka maxaan ku raaday taas aan anigu aaminsanahay adigu kama sharaxahan arrintaasi ka shaqaysay sidii shacabka loogu dhiirigelinaha loogu wacyigelinaha inay kaadhaka codbixinta qaataan si ay xuquuqdoodii dastuuriga ay u helaan anigu runtii markaan ka hadlo wax badan baan bulshadayda ka dhex shaqeeyey waxaan u geeyey cod waxaan u geeyey maxaan ku iraadaa diiwaangeli waxaan ka soo saaray ilaa lama madaxweyne
waxaan ka soo saaray ee baarlamaan hadir majority dadka waa diiwaan gashan yahay kaarkaas oo lumay maahay waxaan aaminsan yahay ee gobolada aan ka sharaxnahay inay wada diiwaan gashan yihiin laakiin sa kaarka codbiyaha ma ka halaabay ma ka baalkooday ee marlabaad asaas ay ugu baahdeen laakiin dadku waa dad hore isu diiwaan galiyay waa dad madaxweynaha wax ka soo saaray waa dad laba madaxweyne wax ka soo saaray waa dad aan mar hore u geeyay inta lagu soo saaro madaxweyne ama cod ha noqoto ama tiraha noqoto ama diiwaan gelin ha noqoto aan sanaadiiqda dhex geeyay maadaama aan inta aaminsanahay intii in leeg baan haddana aaminsanahay anigu intaan soo saaray inay soo saari karaan haween fara badan ay sharaxan yihiin oo doorashadooda wakiiladii deegaanka ay qabtamayaan haweenka inta badan waxay dadka ugu badan ee somaliland codka ku xiya sidee haweenka lagu wacyigelin karaa bay kula tahay in haweenku ay haweenkooda kale sharaxan ay ugu codayaan wacyigelin maanta waa hayaan waxa uu wacyigelinaa maanta kootada oo ay maxaanku iraadaayay baarlamaanku ay cagta saareen baa maanta wacyigelinu ah qof kasta oo gabadh reer Soomaaliland meelay joogtaba dacid wuxuu sheegaysaa maale cashar iyo wacyigelinba waxa ugu filan inaan waxba loo ogolayn marka si ay iyagu wax isugu ogolaadaan wax wacyigelin ay u baahan yihiin ma jirto intaa unbaa wacyigelin oo ah waxaan u dirayaa mar labaad iyo mar saddexaad hiilka iyo hoolka nala garab taagan yihiin aad iyo aad baan ugu faraxsanahay gabdho badan oo aniga dhegayga ana waa ku faraxsan yihiin waayo qof walba wixii qalbiga loogu shubo buu maskaxda kaga shaqaysiiyaa maxaan ku yiraahdaa ama maskaxda marka laga shubo qalbiga kaga shaqaysiiyaa madaxweynuhu waa noo sheegay inuu hool iyo hiiba nala garab taagan yahay maxaan ku yiraahdaa guddoomiyaasha mucaaradka ana way sheegeen marka waxaan fariin u dirayaa hawlka madaalo weli waa hogadii hawsha inaan laga daalin sidii madaxweynuhu nooga farxiyey inuu maxaan ku yiraahdaa hawshii usii hayo wuxuu yidhi kulmiya intuu taagan yahay kama haraayo baahida gabdhaha marka intaasun baa maaragtay inagu filan intaasna waxaan rajaynaynaa inuu madaxweynuhu halkaa kasii qaadayo aada iyo aada ayaad umahadsan tahay daawadeeltaasina waxaa ahayd musharax Shacni Faarax oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaya doorashada golaha wakiilada ee gobollada bariga Soomaaliland intaynu barnaamijkan barnaamij lamid ku kulmi doono waxaad kaga tegay sidaas iyo fiican maarin